waxaa habeenkii xalay xaflad ballaaran si wada jira hotel Crown ee magaalada Hargeysa ugu qabtay qaar ka mid ah qurba joogta reer Somaliland. Ambassador Cabdifitaax Saliid Axmed, ambassadorka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, iyo sidoo kale mulkilaha hotel Crown Marwe Hinde Cabdi Muuse. Xafladdan oo daaranay sii sabootinta iyo xusuus reeb loogu talagalay qurba joogta reer Somaliland ee ku kala nool wadamada kala duwan ee caalamka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin marti sharaf. Qaar ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay gay iyo Soomaali doctor iyo badiba qurba joogta loo dhigay xafladani. Xafladan oo ahayd xaflad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn iyo furitaankii xafladdaasiba waxaa goobtaasi ka hadlay oo sharaxay muhiimadda xafladani. Ambassador Cabdifitaax Saliid Axmed, ambassadorka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti, waana kan soo arrintaasi ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay runtii ciid mubaarak, ciid wanaagsan, waxaan rajaynayaa insha allah ciideeda ilaahay inuu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo ictiraafka naga helna haddii la haydaa. Runtii aad baan ku mahadcelinay sida wanaagsan aad u soo ajiibteen koolka ama martiqaadka idin fidinay. Aniga Hinde Cabdi Muuse, mulkiilaha Crown Hotel, runtii aad baan ugu mahadcelinaya. Runtii waxaan niri maadaama dee imika waqtigii gabagabada taagantay qurba joog intoodii badan imika noqonayaan haddii la haydaa, in at least balaanirahno maogtahay baad yaroo wanaagsan oo macsalaamiin ah ay ku xasuustaan dalkii hooyo inay runtii loo sii sameeyay, runtii nagu noqotay. Marka runtii aad baan ku mahadcelinayaa sida wanaagsan aad u soo ajiibteen. Waxaan leeyahay thank you very much. Aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa. Thank you. Waxaan kale u mahadcelinayaa Crown Hotel. Runtii xafladda maanta la'aanteen haddaan Hinde runtii aan ka wada shaqeyn nooma suurta gashan. Iyagana mahad gaaran runtii Hinde iyo Crown Hotel iyo tiimkaba runtii u mahadcelinaya. Dhaxalmaan hadal kuma jiro. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafka ka soo qayb galay xafladda. Waxaan weliba si gaara mas-uuliyiinta qaranka, weliba ambaasatoorada, ambaasatoor Baashe Cawil iyo marwadiisa, ambaasatoor Mengiste oo ku magaca dheer ambaasatoor Mingsing iyo madaxda kale, mas-uuliyiinta kale, saxaafadda, runtii aad baan ku mahadcelinayaa sida wanaagsan iyo marti sharafka qaaliga sida wanaagsan soo ajiibteen. Waadna mahadsan tihiin. BK-na uu noo soo dhow yahay, insha allah cashada inoo bilaaban doonaa. Okay, fantastic. Sanad kastaba qurba joogta u dhalatay dalka Soomaaliland ayaa marka ay noqonayaan waxaa loo sameeyaa xaflado noocan oo kale, taasoo loogu talagalo xusuus reeb ay ugu xusuustaan dalka ay u dhasheen ee hooyo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Cabdirashiid Faahiye, Muqbahiye Caalamiga Badhaasuna 4 TV, magaalada Hargeysa.